waan salaamaya dhamaan xisaabtayda bogeyga ku xiran kuwa live ka yaqaana kuwa maaragtay baraha bulshada inteeda kale igala socda dhamaantiin waa salaamantiin soo dhawaada ajalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay coronavirus fadlan dhageyso xitaa aad ugu diidid hadaad rabtid laakiin dhageyso balana naga qaad in aad sii faafisid markii arrinkan aan ka hadlayo waa arrin xasaasi ah oo u baahan dhamaanteen inaynu ka wada qayb qaadano haddii mid anaga naga mid ah iska dhaga tiro dhibaato hor leh ayaa inoo imanaysa ajalkayga waxaan isku dayayaa inaan aad u koobo oo gaabiyo haddana waa arrin aad iyo aad insha Allah muhiim inoogu ah waxaan ka helay koolal ama dad ba iga soo wacay oo isla wadankan Sweden dhexdiisa hadaan idinkaga bilaabo magacayga Yaasiin Cabdullaahi baa la yiraahdaa waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden intaas markaan ka sii gudubno saaxiibadayda aan Stockholm ku leeyahay ayaa waxay iga soo waceen telefoonkayga iyagoo ii sheegaya dhibaatooyinka meesha ka jira iyo dhibta iyagu meesha ku hayso iyo aniga oo halkan balaftaydu marxaati ka ah walaalayaal cudurka coronavirus aad buu u faafay dhamaantayada Soomaalida lafteeda xataa aad buu noogu faafay waxa idin sheegaya oo aan rabaa inaan idin la wadaago maanta oo ay tahay maalin axada waxa inoo yaala 12 Mayd oo Soomaali ah oo cudurka coronavirus u dhintay wadanka gudihiisa oo dhan 6 kamid ah ilaa 7 kamid ah waxa ay yaalaan Stockholm waxa aad iyo aad muhiim u ah horta dadkaas Allah u naxariisto eeladoodana samir iyo iman Allah ka siiyo waa cudur aafiyay dadka taasna waxa keentay waa يعني aqoon daro anaga dhexdeena nagu dhacday oo cudurka loo qaatay in uu yahay cudur maaragtay flu ama hargab xumaaday ajalada hadaan soo dhigay oo haweeneyda London joogtay ay tir hargab xumaaday way iyadoo og inay xubad hayso oo dhuuntu xanuunayso oo cudurkaasi si aad isaga shakisan ay suuqay basaska intay raacday way dadkii kale tan ku faafinaysa taasna waa aafo kale oo iyadana haysato qofka bini aadanka haduu waxba akhrinin dadkeena inteeda badan waxba ma akhriyaan walaalayaal ajalkaneeti si gudbiya una sheega macnaha inay dhageystaan si degan ay u dhageystaan dadka meesha yaalo tacsida oo kale to ayay aadayaan tacsida marka ay tagaan waa kuwan isa salaamayo isla dhunkanayo isku ooynayo oo maaragtay tusay inay muxuu ahaa ka xun yihiin qofka dhintay waa arrin loo baahan yahay marka xaaladdu ay xaalad kale ay tahay laakiin maanta waxa kugu filan in aad qofka dhibaatada oo haysato macnaha aadan u tagin war aabaha walaalka dadka aan salaamin baa lagu leeyahay macnaha kaliya gurigaaga isku xir macnaha qofka tacsida adigoo ka xun in aadan xitaa aadan u tagin oo telefoonka intaad ku wacdo ama message intaad u qorto tiraado waan ku imanaya laakiin xilligan ay tii macquul ma aha maadaama dadkii ay u wada dhimanayaan cudurkan ay tahadartan halista ah iyaga laftooda way ku fahmayaan way og yihiin qofkoodii ehelkoodii baa cudurkaasi laftiisa u marka way garanayaan hadaadan u imanin macnaha wax umad iyo colaad ah oo lagaaga qaadayo haba yaraatay ma jirto so waxa wanaagsan macnaha marka lagu dhaho arrinka marka uu alvolida macnaha uu yahay arrin aad iyo aad macnaha serious ah oo khatar ah marka lagu yiraahdo ka joog inaadan afka dadka ku soo celinin oo aadan muxuu ahaa aadan isdhaga tirin oo wixii lagu dhahay ma wax kale aadan sameeynin because naftaada adiga hadaad nacday waxaad galaafanaysaa dadka aad u tagaysid dadka aad soo salaamaysid iyo dadka aad la caweynaysid ayaa naftooda xataa galaafanaysa soo fadlan macnaha si kasto idin kugu sheegnay si tartiiba maanta waxaan rabaa si kulul inaan idin kugu sheego oo aan muxuu ahaa sanka idinka iska kiingeliyo dad waa jira laga yaabo inay aniga imaagaan oo ay dhahayo war Yaasiin hadal kulul baad ku hadashay maxaa kugu dhacay hadalka kulul marka qaarkood waa loo baahan yahay anigu qofna qaas ah oo lama jeedo qof qaas ah taagi maayo qof qaas ah waxa aan rabaa waxa weeye jacayl dadkayga aan jeclahay Soomaalida aan jeclahay baa iga keenay in aan arrinkaasi aan ku dhaqaaqo anigoo idin ku dhiirigelinaya maadaama aan waxyaalo marar badan aan si toos ah intaan ajaladayga hore aan ugu hadlay aanan dhegna jaqla iisiin soo marka waxaan isku dayayaa bal sidii kale inaan idin kugu sheego war waxaan idin yiri wadanka gudihiisa waxa inoo taala 12 qof oo Soomaali ah oo meyd ah oo dhimatay oo talaajadaha dalka ku jira
dadkaasaytii waxay u baahan yihiin in loo duceeyo inaad u duceysaan bay u baahan yihiin waalidkoodiina maaragtay iyo dadka eheladooda sabar iyo iman ha ka siiyo iyagana jannada ilaahay maaragtay hageeyo dad shahiid ah way cudur maaragtay halis ah bay u dhinteen oo waliba qatar ah dadkiina faafinaya waxaas baa la sameeyaa iyo liin baa la cunaa iyo intaa la sameeyaa iyo walaalayaal ka daaya dadka lugooyada aad lugeynaysaan kuwiinan kaleeta dhahaya muxuu ahaa waa hergab xumaaday war hergab xumaaday 10,000 oo qof uma dhimatay ka daaya idinkuna lugooyada ma garanaysaa yani waxa aad faafinaysaan aqliga bini aadanka keeni maayo aqliga saliimka ah keeni maayo saa doonto u qaado waxaanu ku sheegaynaa sida ay tahay dhageyso dhaqaatiirta iyo waxa kaleeto ajal yar oo maaragtay nin buufis ku dhacay ama naag buufis ku dhacday oo Facebook ka hadlaysa ama WhatsApp baad isu gudbinaysaan wixii ba intaad run u qaadateen baad ummadii dhan aad waasheen war hargab caadi ah ma aha guriga joog lagu ma dhihilayn meeqa hargab iyo flu iyo influenza ana soo martay anagu wadanka intaan joognay maxaa loo dhihi waayay dadka guriyihiina jooga war aqliga saliimka ah shaqeeya bilaa caleek haddaad idinku naftiina nacdeen ummadda kaleeto oo la degantihiin caruurtiina iyo kuwa kaleeto ha galaafanina oo maaragtay dhibaataha u keenina bilaa caleek ma garanaysaa yani haddaad u baxdo waxa aad wado hadduu cudurka adigu ku hayo cudurka hadduu kugu dhaco waa hub oo kaleeto weeye dadka haddaad geysid qofkaasayta adigoo dilay oo kaleeto weeye kulley anigu wadaad maahay laakiin wadaadada haddii la weydiiyana sidaas oo kaleeto uu noqonaya adigoo og cudur khatar ah oo xataa daawo aanan loo haynin haddaad dadka kula safaado dee qofkaasayta waa dishay walaale ama walaashay okay kaarka aga kala go'ay muxuu ahaa kaarkan bedelay so haddaad walaal adiga naftaada aad nacday dadka kale ta galaafan tacsida walaalayaal hayso tigina oo meelaha kale ta hayso tigina oo dhalinyaradiina u sheega oo kuwa imaqlaay idinkuna sii faafiya war meelaha fiikada iyo qaxwaha laga cabo war waa meelaha laga soo qaado muxuu ahaa cudurrada laga soo qaado war haddaad gurigaaga joogi kartid walaal gurigaaga joog haddaad muxuu ahaa aadan joogi karinna meeshii aad u socotay toos u tag oo toos kaga soo noqo ma garanaysa yani haddaad xanuunsan tahay group baan sameeyay oo ugu talagalay macnaha in dadka iyaga calaqali Sweden jooga in aanu iska warqabno dhamaanteen keena xanuunsan iyo keena caafimaad qaba inaan soo qabno hadba qoladii meesha dhamaan markaan halka soo wada galno qofba magaalada uu joogo haddii ay qaylo ka soo yeerto inaan groupkaasi taan u dirnaa dhahno war meeshaasi tiba lagaga baahan yahay war qofkaas walaalka ka warqab ama u soo adeeg haddii adeeg ay noqotana uma baahnid qofka gurigiisa inaad gashid lacag buu switch kugu soo diraya ama cash buu ku dhiibaya dukaanka tagaysa wad u soo iibinaysa gudaha gali maysid albaabkaad u dhigaysa waad garaacaysa markuu furan asaga qaadanaya xiisa salaami maysan uma baahnidin inaad contact macnaha aad saa isu taabataan ma garanaysa soo marka waa waxyaalaha khayrka ajirka iyo xasanaadka laga helayo war ajalkan hadaad aragto walaal iyo walaashay faafi war muxuu ahaa anigu lacag ku heli maayo waxba xasdina lacag ku heli maayo ajaladahaygu reclam iyo xayeysiin midna ma laha dadka xayeysiinta qaatun bal lacag ku qaata anigu xayeysiin ma qabe bal faafi oo muxuu ahaa dadka walaalaha iyaga Soomaalida ah oo aynu jecelnahay oo ehelkii qaraabada aynu wadanahay dadkaasi tigaarsi dad waxa jira xataa aan waxyaalaha qoraalka xataa aan akhrininba oo ka jecel inay dhageystaan laga yaabo inay af Soomaaliga akhrin karin laga yaabo inay muxuu ahaa in aqoon intaasay tira lahayn war cudurkan waa cudur halis ah weeye war qofka uu cudurka qabsado waa dhibaato weeye intuusan ku imaaninna gacmaha iska dhaq oo waxa la sheegayo oo dhan ka qaado muxuu ahaa ka qaado maaragtay warbixin maanta BBC da baan dhageystay ninba BBC da ka hadlaya cudurka Soomaaliya oo ku dhacay oo BBC da laga wareysanayay waxa uu ku hadlaya hadaad aragto waad naxaysaa yani cudurku uu ku dhacay waan ka fogaado waa ka baskooday buu yiri macnaha waan caafimaad qabaa hadeertaan laakiin muxuu raaciyay wax dhib ma laha waxan waa iska basiit weey buu yiri wax dhib ma laha yani isagii cudurku ku dhacay haduu caafimaad qabay يعني وحسي فافنايا إلهي كبد بهديه وحسي فافنايا معناها عذر كان إنه صنوح بقى هين كوا سوكلات أنت لما مقلوبة وحللي وحا ما أهم مركز اللي سكود الدقيقة اللي سردون كان يلا السلامية أو ماليه قحوها اللي سكود الدقيقة وروح عن كجوجا يعني قفك بني آدم كور كجوجا دي اللي راح في عنان وح مقلو سبب باجر تكجوج لويري عندنا حرية دك قاعدة ميس حرية دنا أديك أسكال إلهي بكسية أديك حرة بعض اللطي أديك حرة أو ما رت أنا سلسلة دونتي جمعها كاجي حرنين بنور كهوية كصوب حذي سمرك محل
hadlayo ma aha xorriyadda waxa laga hadlayo waxay tahay in faafkan cudurkan halista oo faafaya in la joojiyo waa laga hadlaya faham yani aqliga ha shaqeeya nadiifka ah marka intaasay tibaan rabaa maanta insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo waa markii saddexaad oo aan leeyahay walaal ha ka harina faafi oo dadka walaalaha gaarsi yani salaanta iska daayo isu taga iska daayo oo hatta haday tacsi dhacdo qofka yani uu garanaya uu dareemaya yeeyna la isku booqin dalka Talyaaniga maanta sheekadu waxay tahay qofka hadii isbitaal la dhigo ama isbitaal ku dhinto ama inta ma garanaysa lagu soo celin maayo waalidka hor dawladda gubaysaba macnaha hilibkii wixii dhan waa la gubaya la isu soo celin maayo iyadoo waxaad ka dhageysan kartaan BBC da maanta oo ahad ah baad ka dhageysan kartaan haddaad rabtid inaad hadalkayga aad xaqiijiso aad hubiso macnaha waxaan waxa ma aha iska leeyahay ma aha wax aan xaqiiqdeeda aan hubo oo meel iraad loo raaca leh dadka ku turkuteenta oo hebel baasaan yiri nin Shiinees ah ama dhakhtar baasaan yiri kan bayiriyo liinta cuno kan cuno isku qaso oo meel dhigo waxaasi haday wax sameynayso kumanaalkaasi ma dhiman lahayn iyo maartay 10,000 ba qof ba ku dhimatay cudurkan dartiis walaalayaal aqliga aynu furno cagahayaga aan ka adkaano telefoonada waad jeceshiin Soomaaliya hadaan nahay telefoonadina isticmaal halka ku salaama halkaas kaamirada furta hadaad rabtaan qof walba meeshiisa shaaha intuu ka soo shubto meeshiisa maartay ka caawiya ka qoslaha ka sheekeeyo aalada fara badan iyo maartay baa jira oo la isticmaalo waxaas oo dhan isticmaala laakiin ka hara walaalayaal meelaha la isku tagay hadii aad xanuunsantahay banaanka bixi kartaa guriga kaliya kuma jiri kartid laakiin dad hala kulmeen banaanka soo warwareeg hadhow guriga ku soo noqo sidaada caadiga noloshaada caadiga ahayd maaragtay guriga dhexdiisa ahayd meesheedii ka sii wad intaas baan ku kala tagaynaa insha Allah warsan iyo weersan magacayga Yaasiin Cabdullaahi baa la yiraahdaa waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden intaan mar kale aan ku kulmayna insha Allah program sidan oo kale ah waxaan kaga tagayaa ila liqa assalamu alaykum